waxaan maanta idinku yeedhay waxa weeye waxaan ka adkaysan waayey waxyaalaha socdaan ka adkaysan waayey foosha xun leh ambaha ka socda websaydada ambaha ka socda facebooka amba twitterka marka hore waxaan taaliyay horta shacabka reer somaliland sida quruxda badneed ee nabadgelyada lahayd ay u footeeyeen oo codeeyeen waxaan taaliyay ciidamada nabadgelyada iyo kuwa militarigaba iyaguna nabadgelyadii sugay iyo ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyada inugu dhameeyey codbixintii commishonkaan isnaa tahriyeynaya in iyaguna ay shaqadu si fiican u qabsadeen waxa weeye ilaa intii codku la sameeyey codbixinta waxaa soo baxaya kelimada aad iyo aad u xun doorashadani aan u dareernay maalintii dhaweysay isniinta bisha 16-keedii iyo kaambeynadaynu galnay doodahaynu galnay magac weyn weyn bay inoo soo jeedeen waa jaraa'id badan oo adduunka ah oo kuwa waaweyn ayaa wax wanaagsan naga qoray oo dadkii inaan jirno oo ma jirta oo xaqoodii la duudsiyey haddana subxaana wa tacaala nool oo afrika ka muuqata kasoo murtile ayaa laynagu tilmaamay waxaa jira momentum fiican baa jira oo ay maanta damiirka international community ama bulshada caalamku ay aad iyo aad u dareensan yihiin inay dembi laynaga galay waana jecelna insha allahu tacaala doorashan ka bacdina inay noo mira dhali doonto oy noqon doonto wax laynagu qiimeeyo dalkani 72 sano xor ahaa si adduunka oo dhan waxba siinin buu haddana resilient aynu dad adkaysi noqonay dumaraadiyad ka caan noqotay doorashooyin ka caan noqday afrika oo qaarkood 58 cod lagu kala helay waxyaalaha aynu soo saarnay ka mid tahay waxay ka mid tahay labada xusbi oo laga cod batay baarlamaankii ina haddana shir guddoonki shir speakerkii qaateen speaker guddoomiyaa jira ma aha waxa shir guddoonia ciraa soo saaray ee guddoomiyihii baarlamaanka aanu qaadanay waa waxyaala aan dhici kiri jirin nabadgelyo inugu dhaceen haddana adduunku ay moodid inay naga jeysadeen oo dadanaho gaarka ay naga raaceen oo waddan aan jirin soomaaliya ayaa u qabaa'ila dagaal ka socdaan oo 22,000 oo ciidamo joogaan ay iska ixtiraafeen kursigii soomaalida soomaaliya ee UN-ta aynu geysanay dhinaca qura la siiyey oo aynu tamar aynu ku ashkatoono waxay inu soo ciyaan weynay inagoo isku habsanay waxaan doonay doorashada inay laga baxo saasaan doonaynay doorasho lagu tartamo platforms issues mustaqbal ixtiraaf ayaan ahayn inagoo wanaagsan oo dadku kala foofay oo xaasaska faamiligu kale yihiin kale ocod ayaa laynoo keenay waxa ila garxajisiya hodheelkaasaa lagu shee la yidhaaho ma aqaanee meel halkaasoo la yidhaaho waxaa la yidhaha melodo jeex raggii 94-kii dagaalka dheliyey halka yimi garxajisyadii 94-kii dagaalka bas ay nagu soo celiyeen halkaas horta bahash ku qaalocatay taas waxay abuurtay in qabiil loo fuuteeyo jeegaana samaysato la ficiltamo codkana wuxuu ku baxay qabiil buu ku baxay ishiis uma bixin reeraal isku seenay hadee reeruhu ficiltamaan oo codka lagu ficiltamo de waa la kala baday reerbaa badinaya marka in reerbaa badiya laga xanaaqa dee maaha waxaa aad iyo aad uga xumahay wuxuu ku hadlayo ninkale axmed sheel axmed sheel waa taqaanaano markii carto waa ninkii ooye markii anima soomaali laga hadlayay maantana wuxuu leeyahay habar yoonisay waan gumoobinaa haddaynu doorashada ogolaano horaan uga taliyey maalintii maan idhi
booling station kasta boqol nin oo hubaysaa la dhigo xagee boqol kun iyo lix boqol oo lix boqol iyo afartan booling station habeen iyo xagee ka helaysaa boqol in boqol hor dhigto tawtowda dadku ku cinayo horta waxaa saa soo kiciya weeye waxa websaida ku yaala suudan kasoo qoray sinaal wuxuu leeyahaa gaalada hargeysa la laayo airborka la garaaco ee soo dadaalay maanta kasoo kabtay dagaalkii sokeeye ee afar iyo sagaashankii dadka soo celiya wixii waxaanu sheeginaa inaan maanta Soomaaliland dagaal ka dhicin xumaanta iyo ay dusha ka saaran tahay ay ku cildaysan doonaan waxaa jirta rag baa intay soo taageen TV-ga presska ilaaheen waxaa la soo qortay buwaag beenbeena oo lagu footay bay ilaahay footery baa la soo sameeyey ilaahay waxay ahayd markay ka baxeen miidiyaha in la soo qabtay ahayd hadday yihiin footerina la keeno ciddii keentay footeriga soo samaysay buwaagta codbixinta soo samaysay haddaa nag laga qaatay commissionkana la ogaado cidda bixisay intay saa yidhaaheen waa lagu shubtay ayaa dagaal ka dhacayee meg dadka mudaharaad dhigay dad baa ku dhintay ilaa maantana dibaddii joogaan waxaana arrinta ogaatay inuu ahaa buug soo haray oo buugi codbaxees ka soo haray oo gobolka saaxil ahaa weliba deegaanka taageera cero ahaa in la soo qabtaa weeye raggii press conference-ka bixiyey ee dhimashada maanta keenay ee dadka maanta dhintay ka mas-uulka ahaa ee beenta faafiyey in la soo qabtaa weeye laba boqol iyo afartan sanduuq oo hore loo tilmaamay oo loo jiriyey ayay yidhaaheen wadeen nagu celiya iyagoo nagala tashan labadii xisbe kale commissionku ayuu ogolaaday ilaa hadda lix mid baa haro mid qur oo qaar laga heli ma jiro hal qaanad mid laga heli ma jiro laba maalmood dib u dhacday magaalada saaye in codbixintii iyo in resultki la sheego waxaan arkaynaa halkaa ina jaleec weyn ka muuqan tahay uu ka muujiyey iyo magataqaana neg kow inay soo qabtaan buuggii markay ogaadeen laga xaday kii sita inay soo qabtaan kii u dhiibana inay helaan waddan aan sharci ku shaqaynayn oon sulx uun soconayo xirtajab waddan noqon mahayo waxaa leenahay natiijada way soo dhowdahay kursi qof uma fadhiisan lahaa ninna laguma talogelin inuu keligii helo dadka rabshadaa laga daayan leena masaakiinta koob iyo labaatan maalmood aan ku dul warwareegaynay kambeyn ku xun ku wadnay aan shaqaysan aan iskuul tegin rabshad kale uma baahnaan Soomaaliland waxaan leenahay dowladda maanta joogta ah ee bisha u harsantayna waa inuu sharci u shaqeeya sharcigu inuu shaqeeya raga kasoo ba-aya ceeri gaaban waxaan leenahay Soomaaliland waxa ma yeeli kartaa Soomaaliland idinkaa u baahan idinkaa qaran u baahan idinkaan dekad idiin shaqaynayn wadad idiin dhammaanin dayaarad idiin iman maanta cid ubaahan qaran ooga baahan ceerigaawo ma jirto Soomaaliladna ku burburmayso sidaas Senegland iyo wadeynladna ma samaysmayaan idinkaa xumaanta keenay qabiilka keenay garxajiyada keenay monaster baa isku abuurteen dee adkaysta in idinkaa jeegaan sameeyey waxaan leenahay ciddii hesha xusbigan doorashadana waa in talal isugu yimaada barbaraadnay lama ogola dalkan wuxuu u baahan yahay
in wada jir looga wada taliyo horumarkiisa laga tashado sharciyada la adkeeyo ixtiraafkii si loohe laga sameeyo shaqa si loo abuurah loo sameeyo wixii hore laga baxo inaan dowladnimo ahayn qaska ahayn literally ma ahayn dowladnimo waxaan ku noolayn qolooyinka siidhiga noo hayn waxaad leenahay weligiinba naqaska isku noqon jiray somaali hadii welistaan waanu adkaysan doonaa kaaya waalena waanu qaban doonaa dhibaatayga naga hor joogtaa waan dhamaysan doonaa waxba adeer fooxa noogu rido bunka hanoo cabina aan leenahay annaguna insha allahu tacaala cadowgeenu jebi doonaa waxaan leenahay ragga waaweyn axmed shil ka mid yihi rag kale marka aankishio ka xishoonayo maanta dalka idinka awloodan rag aan ogahay oo ku jira rabshadaha adeer bale looma yeedho maanta cidinka sida tolin ma jirta shaksiyaadkan lahadlaya wey anagu reer argeysaan uma dagaalamayno wryaashee cidagalan intii hore ku filan 94kii tii hore ay isu qoomeynayaan marka adeer waxaan leenahay rabshadaha la joojiyo waxaan hambalyeynayaa suldaan maxamed sudaan xistiqinaa iyaan hambalyeynayaa siduu fiican uu hadlay waa la kala baxay doorasha waa la kala baxay waa la ogaaday nin kastaba ilaahay subxana wataala kuweyna dilu inuu waqaa waxaan leenahay doorashadan way dhammaanaysaa nabad bay ku dhammaanaysaa